madaxa madaxkaas oo taas way dhaaftay istigaalay farxadan kala hadalkii istigaalay waa in ka bananaanka ku taagana haye kala boo kala way kala ima jeedin waxa la mid qaan ka soo breek hanin no soo gacan gash wallahi waa rafaad sanay ilaahay baan qaban san wax yar ma qaan man rabar reerkii ina iska burburiye waa ina iska adkaysta dulqaad muujiya ya tadek si kala mala ha aqofma iyo uu kan waa uman yihiin oo socday ku yimaadeen baadii ka yimaadeen maya magaalada umbay joogeen waa anay soo booqanay inay soo mareen waa saaxiibaday horta mashiin barbarnay adiga haa mashiin horta biya najma midishan waa saaxiibaday baro horta iska baro haatri midishan waa saaxiibaday baro aan ku yiri gabadha ay guursan doonto walaalaheed maya ee ma gabar kan guursan adan koowa waxaan ku yiri walaalaheed ba maya aniga saaxiibaday waa saaxiibaday waxaan ku yiri waa saaxiibaday aniga saaxiibaday waa saaxiibaday banana waqafka wuxuu yahay soo qeylna waa banana ninkaas oo timaha dheer dheer uu eeg waa ku arkay mobeelkaaga maahan waa walaalkeed wariya muslimna wariya muslimna waxaan anaga oo kala warsama ma ku heshiinay nasaan ma yahay taaban nimanka taaban waa jiraan loo dumaashii imaadeen raal qad maash fadhi sorto hadaan ka doonayaa gabadhooda ma han uriyaa muslim waad baraya iyo dulqaad waxaan ku yiri saaxiibki ma diba ugu maad waa saaxiibadii aniga imaadeen soo qortay reerkan inuu aniga imaadeen horban si maay wallahi wallahi inaa fadhiinina wallahi wallahi ma fadhiina dumaash fadhi sorto gabadhayba u doonayaa fadhi sorto saaxiib ma horta fadhiisa dumaash walaashaa wala rutani kaga soo dhargashatay maya walaashaa la maya bani soo mareen aniga qaraab salaam ku socona qaraab salaam ku socona adaa ma tahay saaxiib ma taqaan saaxiib saaxiib ya saaxiib ma taqaan saaxiib adigu saaxiib ma leedahay gabadhi war gabadhu ma sheegay iyo awoogeed gabadhayga waxa ku sugeysaan sheekhi iyo gabadhi hay taaban rafaadkaas waa hay taaban aniga waxaan ku yiri aniga sheekh iyo naagta sheegaysa meela ka keenta ma aqaano lagu sheegay meelkeed ma qaan karin waryaa muslim waradiga ani yadan ku qabana kalena marabo ee waxaan ku jiraa waa saaxiibaday aniga saaxiibaday maya saaxiib saaxiib fariiso inta aan abdi bilo u yeeran waruuxan ku abdi bilo war iga saar dadkan adiga naagti waxa sheegaysaa sheekh meela ka keensa tamaa khaane waa saaxiibaday martibeyno yihiin marti caawo aniga ii imaadeen way soo booqdeen saaxiib ma guriga anaga waa siibixina kuma soo martin mar kale wana salaam saaxiib salaam oo hortay la ku heshiisay maya soo gaadiyo maya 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 ragaan aniga aniga ee ii yimaadeen waa saaxiibaday saaxiib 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 ha laa ma tusaan kirsiga waa saaxiibaday saaxiibada miya ka wadtay ha isla googo ahmed faciid ku dhac caawda maxaa saas ii yimaadeen naagteeyso maali adiga ku haysta anaa kala fiir kara aniga mudoqan baa ii qabtaa halkan waxa yaa laa ilaaha illallah muhammad waxaan ku yiri baan ku baara maayo ay waa isbaay baari doontay haddii wiilashu way ugu caabaysay markala haday anaa wacaayo markala ino ima doonaane ha igu caabeen anaa qanacsanahay saaxiibadii ma fahantaad saaxiib baa hal saac karsiinay wallahi naag noocaan
waxaan islaahay xoraal ahayn baad heshay ya ma qurux badan baad heshay laakiin waxay tahay naag intaad qurux ku raacaysid baa meel daran ay kaaga soo baxay wax balaayad soo baxa waa kasaa waxaad geddegiya laga kale maanta waa i ceebaysay raggii imaan saaxiibadii xataa waa igu ceebaysay ilaah baa wixii aan soo arkay wallaahi wax yar maaha see leeyahay يعني بوي تورم الحمد لله حرمنا نفس الرسيس ضد صوته هارا وكلته بابي قد حسين الباب كنت لك صوب قرع دين أرطور يا فرتونة يا ورمجيرو هيا يا هيا ان أنا هو اسخصة أنا ومقالة كي ماني عن وحنا صومر نيك نكي ساحيبكي أهاي أورك أهايا وما هذا هاي ها ويلك غوية بي غوية لابش ها هيا ويلك غوية لا حاجرة بمبلايا جرتا عاو قلو يسبان تقنو هيا tii ugu danaga soo raacday maxaa dhacay janaabtu qabay asaga madax isku jireen madaxa madaxtaas oo suu'e dhaaftay istigaalay war hadalka la baa hadalka ku dhigay waa igana xisaab bismillaahir rahmaan dhaal jignada oo ku hayaa maxaa kaan waa igana xisaab waxa u dheer demeser naaso walaalow ma dhagoolnimadii oon ogaay oo markii yaraabiye keen caanaha ee keenay ma masar ku darsatay caani keen markii lohaya dagaal ku soo baxday dagaal dagaal ma guriga biyo kama soo allah walaalkay waxaan la yaantaan maxaa jira muxuu ku soo wiiilay oo qoyo muxuu ogaalaya adigu fiiri hadda waxaan ku wacnay hadda waxaan ku iimaanay inaan ninkaas wacdo ma fahantay lahado hooyo maalkasta waxa leedahay muxuu i soo wiiilaya wiilki ma saar ma lahaday la waqaf dagaajig ii ma saar la soo daray waxaan isleen caawin togo ciyaarta isla daawado iskana soo walaalo horday aragtay ayay hadduu rabo naxsan jicil yahay ma u dhaafay aan heer islaam inaan dumiyo marba ka dhex shaqeeyay walaalo macaan minino laakiin walaalkay wiil fiican oo hooyo oo anigi oo buu ahaa jiray haddii laakiin wixii war laga waawar anaga haddartan waxaan ku uumaan ma taqaan anaka in aan ku saxnaano ama aan ku qaldanaano inaan ku sheegno walaalka inuu qahr ku dhaxdo dhaxda uu jirto hadda macaya walaalkay waxa sidahay miyantaan uu kuna uqdad baan qabiyaa waa wici waa wici ma fahantaa adiga ana waa qaanaa ma fahantaa hadda waa maya adigu hadda waa ma dhuwa caday ku taal waa wici waxaan leedahay naagta ismeel iska saar hadii hadda macaya suu hadda macaya suu ma fahantaa adiga halka meel iska saar talo yaa soo wacaya hadda waa gabar shidanay حبيبي ها حبيبي ها كل قفش أمام أبي معنت وحدي ومجر وحدي ومجر. ورئيقون ابن عبد ما معنتي وحكي. أنا جاي إلى الرت أباي وسوى عيا ما وحدي ومجر أباي. إيقون يبرت على الله هلا. ما يه. إذا جيسو ما هنات وحكي شيء كين سكى يا أبي. شهدانك إسكنر أعوذ بالله سوى أباي ذي الرت ولا شيء. تبدي أدورني السمركي. ور ما يه. تامها. وامد إلى الرت هاي لش هايو. اسبوع عام بإيماني ساعة مية ونقول إياك كين ساعة مية ده اسبوع عام ناكتا كين حتى حفي هذي قاعد تشوقي
أني وناك كلام. إيجا توا من مدو بعدي. أبو حنكويري. هوس هوس بعيد ليسان. ما يكون أنت لا حبيبي الإله يوم كديلني أبو حنكويري. وقبل إيرل أرتو هاي الدشين. حبيبي تي دعي سهوين. هاي خيانة. هذا شرو شو غا بعيدي شرتي. ما بالك حم كان أنا كوكو تبي أنا وقها ساي. ما يه. بالهرت نقد هريكان. شيطان كيس كان نهرت. أباي رضى رتيوي. ولا عليه بسوا ولا. ما يه. هه. تي رضى رتو هاي الدشين هايو. هاي ده بالله سعته. ما هاي ده أنا كي إذا شيء. صدق ده أرجع. تي صدق ده هاي ده ما هن أنا كي تي إذا شيء. إذا جيت صورته. شوف رحمة الله ما تنتهي. إذا جيت صحيح. وهم يروى تي رضى رتي أنا كي هاي ده إذا شيء. أيها هاي ده. وهم يروى. أنا جاي إلى دارتي وأول شيء اللي رتوح شكيني ساني ما أخانا هوالين إدي جيسو. أنا كي أنا كي أرتا. وأقول لك هات كاسة يفرسها. وراك ذي ذي بايسير إسا أنا كي ناقص كمال ما قال حكي لها. أنا من ناقص غير مدو كان سكوت. حكي لها. مال الله ذا كمال دين إلهي مال كمال إيسي. سي نعم. سي. وحن كويري. لقى هذا لا إله يا خوشة وحن كويري مال لما اللي إيدي. سانا أخرى. أنا محيي قوي ذا إيسي ذي كوكا. ما يا حبيبي. أنت كوكا محيي قوي إيسي. حبيبي سانا. وش بردي لا هذي. وحبنا يكامل وينين إذا جيسو إفهم أنا جورتا. دكشني مال أنا كنا عتر. وحن كويري. حمر إذا جيسو. محن كهذا جيستوا ولا المع وعائلة ناقتي ذي هواي ذي صدق هذا ذي أبرك البساط حتى أنا هذه اسمها ممين وناقتي صدق ناقتي صدق هذا بختي شيء حقيقة كانت لا والله ناق دكشان نو خورت نو جيل وحن كويري تام سامع يا نعدي يوم كجعله بلو كجعلات دقل بقصان إذا جيسو ساكو ما دهينه ولا شيء إلا نرتم كويري سوى حكوشة قهران كذب من دقان كه جيلنا وعي oo hadana ina idishid ba usoo kaba gashay warna uu kala wad ana taa sama ya muslim hakee u baxda hada ilaahi ilaahi baa noo maqan wallahi ki ila dhashay oo feeraha weena waa inaan wacaasi oo anteena yarta u malfiyo halo abo may maqlaysa arin yar ba jirta horta kowde arinta yarta oo jirta ninkii aan isqabnay ma xasuusan filin hadda wuxuu keenay gurigeeyga il uu naagaha keensado marka waxaan rabaa ninka xunka ina dhulka la dhacdin walaal hadda soo garbanaanka ku taagana kala bo kala way karaa iba jeediya ninka xunka aha filfuu ii qaado horta kow dhe naaga xunxuna iyo qurun halkaan ku jira maanta daada dilin waxaan ku dhaayay lamaada dhalal kale la dilo waxaan aagu ku mashquulsan yahay qaraa